Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal qodobada wararka warbaahinta isha wararka dhinaciisa waxaa ka mid ah faahfaahinno dad lagu laayay duleedka magaalada Gaalkacyo kadib dil sargaal ka tirsan Galmudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuled oo dacsi u diray dadkii ku dhintay Gaalkacyo baaqna u jeediyay madaxda Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo lagu wado inuu daafuro kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya iyo guux diyaarinta mooshin laga dareemayo baarlamaanka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo baabi'iyay xogayaashii guud ee wasaaradaha. ciidamada ammaanka Jubbaland oo arrin khatar ahayd ku fashiliyeen waxay gurigu degan yahay mas'uul ka tirsan Jubbaland. xildhibaankii dharbaxay xildhibaan Faadumo Geedi oo damiin lagu sii daayay iyo haween taageersan oo sawir la galay. wararka dibadda ee daawadayaal warbaahinta isha wararka dhinaciisa waxaa ka mid ah Trump oo soo bandhigay naqshadda cusub ee diyaaradaha madaxtooyada Mareykanka. mar kale kulan wacan daawadayaal, intii aad daawateen waa hordhaca warka warbaahinta isha wararka. haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe dheh oo guji gambaleelka si wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka uu kuu soo gaaro. Aanu ku bilowno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. wararka aanu ka helino ayaa sheegaya ku dhowaad 10 ruux in lagu dilay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo la sheegayo in xiisad ay ka taagan tahay. dadkan lagu laayay duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa dilkooda ka dambeeyay markii koox hubeysan ay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cali Dhiif oo ka tirsanaa saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Galmudug. wararka ayaa sheegaya in dadka la dilay ama la xasuuqay oo gaaraya 9 ruux loo dilay hayb ahaan, iyadoo dableyda dilka geysatay ay u aanayeen dilka wiilka dhalinyarada ahaa ee markii hore lagu dilay goob lagu caweeyay oo ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. dableyda dilka geysatay ayaa la sheegay in dadka ay dileen ka aruuriyeen gudaha magaalada, dabeedna ay u kaxeeyeen dhinaca koonfureed duleedkeeda ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu laayay dhammaan meedadka dadka la xasuuqay oo lagu xasuuqay duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa lagu baahiyay baraha bulshada, iyadoo sidoo kale la sheegay in la dhigay isbitaalka. waxaana arrintan ka dhalatay caro aad u xooggan. baraha bulshada ayaa aad loo hadalhayaa arrintan, iyada oo ay jiraan warar kala duwan oo ka soo baxaya. durba wararkii ugu dambeeyay ee ka soo baxa daawadayaal wararkeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuled ayaa bartiisa Facebook ku daabacay: waxaan cambaareynayaa dilalka foosha xun ee labada waji leh ee loo geystay dad gaaraya ilaa 10 qof oo lagu dhaawacay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo loo geystay dadka aan waxba galabsan. waxaan waxgaradka iyo mas'uuliyiinta reer Gaalkacyo iyo Galmudugba u soo jeedinayaa uguna baaqayaa inay dadkii dalkaas geystay soo qabtaan, cadaaladana hor keenaan. marna sax maaha in dib dhacay loo aanayo dushana laga saaro qowmiyadda Soomaaliyeed ee meel dega. waxaan dadka kale ee reer koonfur galbeed u soo jeedin lahaa inay isdejiyaan, dulqaadna muujiyaan. allah u naxariisto intii ku dhimatay mashaqadaas, sabir iyo iimaanna eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen rabbi ha ka siiyo, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuled, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo dhinaca kale dacsi u diray Cali Dhiif oo ahaa, sida uu sheegay, sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda. waxa uu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuled, allah u naxariisto marxuum Cali Dhiif oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda oo caawa gacan ka xaq darani ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. sabir iyo iimaan rabbi ha ka siiyo ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay. golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa baabi'iyay xogayaashii guud ee wasaaradaha. golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa baabi'iyay xogayaasha joogtada ah ee wasaaradaha kadib shir ay yeesheen, iyadoo loo adeegsaday xeer lambar 11 oo qeexaya in la isticmaalo agaasimayaasha guud. sida ku cad xeerkan, wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya ayaa yeelan doonta xogaye joogta iyo 4 agaasimo guud oo ah safiiro. xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa diyaariyay liis agaasimayaal cusub oo la soo xulay, waxaana lagu dhawaaqi doonaa toddobaadyada soo socda, iyada oo liiska la soo xulay ay yihiin kuwo ra'iisul wasaaruhu isaga fududeynayo culaysyo siyaasadeed oo soo wajahaya. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bishii Oktoobar sanadkii 2017 ku dhawaaqay guddi la socon doona tartan loo galayo xilalka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana guddigaas gudoomiye looga dhigay ra'iisul wasaarka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuled Khadar.
guddiga uu ra-iisul wasaaraha xilligaas magacaabay oo ka koobnaa 11 xubnood oo isugu jira xubno ka mid ah xukuumadda iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa shaqadooda ahayd inay dabagal iyo la socod ku sameeyaan tartanka loo geli doono xilalka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan oo la sheegay inay noqon doonaan tartan furan inkastoo aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen. xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay xilligaas sheegtay inay ka go'an tahay inay fuliso ballanqaadkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa in maamulkiisa uu abuuri doono jawi ku dhisan daahfurnaan iyo isla xisaabtan. hase yeeshee ma muuqato arrintaas oo ma jirto wax ka soo naasacadaaday. daawadayaal weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta isha wararka. haddii aad ku cusubtahay channelkana fadlan subscribe dheh oo comment ka bixi faallada gujina gambaleelka si wararkii ugu dambeeyay aad u heshid. ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa fashiliyay qarax la dhigay sida la sheegay afaafka hore guri uu degan yahay sargaal ka tirsan ciidanka madaxtooyada ee Jubbaland oo ku yaala xaafadda Kibora ee magaalada Kismaayo. ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo helay xogo sirdoon ayaa la sheegay inay fashiliyeen qaraxaas miino oo la dhigay meel aan ka fogeyn guriga uu degan yahay sargaalkaas oo aan magaciisa la sheegin hase yeeshee ka tirsan sida la tilmaamay saraakiisha ciidanka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. dhaqaaqa goobta qaraxaas lagu fashiliyay ayaa muddo hakad la geliyay iyadoo ciidanka ammaanka ee Jubbaland ay isku geedaameen goobtaas, waxaana la sheegay in howlgal qaatay muddo kooban ay u suuro gashay in ciidankaas qaraxaasi ay ka hortagaan. mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ay baaritaano dheeraad ah ay sameynayaan islamarkaana ay warbaahinta ay la wadaagi doonaan. xildhibaan Rashiid Amiin Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka Kenya oo dharbaaxay xildhibaan Faadumo Geedi ayaa damaanad ahaan xabsiga looga sii daayay. waxaa dibadda maxkamadda ku soo dhaweeyay taageerayaashiisa. haween la sheegay inay taageersan yihiin ayaa sawiro salafiyah la galay iyagoo isku sawiray xildhibaanka dharbaaxay xildhibaan Faadumo Geedi. sidoo kale waxaa gacan qaaday oo salaamay xubno mas-uuliyiin ah oo maxkamadda banaankeeda sawiro kula galay. arrinta la yaabka lahayd ayaa ahayd markii xildhibaankan oo hadallo kooban ay isdhaafsadeen xildhibaan Faadumo Geedi oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda ee baarlamaanka uu dheer feer wejiga kaga dhuftay islamarkaana taasi ay keentay in xabsiga la dhigo kadib markii xildhibaan Faadumo Geedi ay dacwad ka gudbisay una gudbisay booliiska maxkamadda oo la sheegay in xabsiga ay dhigeen. hase yeeshee waxaa la sheegay in damiin ahaan hadda bannaanka uu ku joogo. waa hagaag weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta isha wararka. fadlan subscribe dheh channelkan haddaad ku cusub tahay gujina gambaleelka si wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aad u heshid. maanta oo sabtiga taariikhduna ku beegan tahay 15 bisha 6 waxaa magaalada Muqdisho lagu wadaa inuu ka furmo kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, waxaana furaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida dastuurka ku meel gaarka ah uu qabo. baarlamaanka Soomaaliya markii uu furo kala fadhigiisa, wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uusan xilligan deganeyn villa Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa inuu degan yahay hotel la yiraahdo Peace Tree oo ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya. gudoomiye Maxamed Mursal waxaa hotelka ka bixiya sida la sheegay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. baarlamaanka Soomaaliya waxaa sanadkii la leeyahay miisaaniyad lagu bixiyay howlihiisa. lacagta miisaaniyadda baarlamaanka waxaa ku qoran oo loo shubaa bil kasta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudi. ma jiro wax dhaqaalaha oo ku dhaca gacanta gudoomiye Mursal. mooshin ka dhan ah Xasan Cali Kheyre ayaa lagu diyaarinayaa magaalada Nairobi. mooshinkaas waxaa hormuud ka ah xildhibaanada beesha daarood, laakiin markuu diyaar noqdo cid guddoonka ka tirsan oo qabata mooshinka Xasan Cali Kheyre lama helayo sababo aan idiin sheegnay. gudoomiye Mudi isagana dhaqaalaha xafiiska baarlamaanka Soomaaliya iyo maamula. dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulle Cawad isagana madaxweyne Farmaajo ayaa haya oo villa Soomaaliya ayaa lagu ogyahay. mooshinka la sheegayo waxa uu noqon karaa mid dhicisooba inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn. hase yeeshee arrintan ayaa ah mid aad loo hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. hase yeeshee dhowaan waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudi oo warar soo baxay ay sheegayeen in uu gacanta ku dhigayo mooshin laga diyaariyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. waxaana mooshinkaas sida la sheegay waday xubno xildhibaano ah oo gadoodsan iyadoo aan la ogeyn sida uu u qabsoomi karo mooshinkaas. waxaana la xasuustaa in dhowr mooshin la keenay uu fashilmay.
wixii ka soo kordha mooshinadani kulamada baarlamaanka ee la filayo in uu qabsoomo wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, oo cidda koowaad ee hesha wararkaas ayaad noqon doontaan haddii aad gujisid gambalaalka si wararka aanu soo gelino halkan aad durbo u heshid. Daawadayaal, markana wararka dibadda. Trump ayaa soo bandhigay naqshadda cusub ee diyaaradaha madaxtooyada Mareykanka. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday naqshadda cusub ee diyaaradaha madaxtooyada Mareykanka ee loo yaqaan Air Force One. Trump ayaa naqshadda cusub ee diyaaradahaasi madaxtooyada soo bandhigay xilli uu wareysi siinayay telefishinka ABC ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa soo baxaya diyaaradaha Air Force One oo cusub, ayuu yiri Trump oo gacanta ku hayay sawirada naqshadda cusub ee diyaaradahaas oo lagu xardhay midabada casaanka, caddaan iyo buluug. Waa markii ugu horeysay oo dib loo naqshadeeyo diyaaradahani tan iyo xilligii madaxweyne John F. Kennedy. Dadka dhaliila madaxweyne Trump ayaa sheegaya in naqshadda cusub ee diyaaradahani madaxtooyada ay u eg tahay diyaaradda uu qaaska u leeyahay madaxweyne Trump. Diyaaradahani madaxtooyada Mareykanka ayaa ah laba diyaaradood oo isu eg, waxaana magaca Air Force One la siiyaa mid uu markaasi madaxweynaha raacayo. diyaaradahan oo ah nuuca Boeing 747 ayaa la isticmaalayay ku dhowaad 30 sano, waxaana diyaaradiiba ay ka kooban tahay 3 dabaq, daaqado aysan xabadu karin, xarumo caafimaad iyo meelo cunnada lagu kariyo oo halkii mar ay cunno ka cuni karaan qiyaastii 100 qof. Labadana diyaaradood ee cusub ayaa waxaa ku bixi doona qarash gaaraya 3.9 bilyan oo dollar, waxaana ay howlgeli doonaan markii uu madaxweyne Trump xilka baneeyo. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in diyaaradahan cusubi ay aad uga weyn yihiin kuwa ay hadda madaxtooyada Mareykanka isticmaasho. Anigu waxaan arrintan u sameynayaa madaxweynayaasha iga dambeeya ee ma ahan mid aan anigu ku danaysanayo, ayuu yiri Trump. Diyaaradii ugu horeysay ee Air Force One ee uu isticmaalay madaxweyne Mareykan ah ayaa ahayd sanadkii 1959 iyadoo midabkeedu ahaa casaan dahabi isugu jira, balse madaxweyne John F. Kennedy ayaa midabkaasi ka bedelay oo ka dhigay midabka haatan loo isticmaalo ee buluugga iyo caddaanka ah. madaxweynayaasha wadamada Ruushka, Faransiiska, Shiinaha ayaa iyaguna sidoo kale isticmaala diyaarado leh midabka casaanka, caddaan iyo buluug. 10kii sano ee lasoo dhaafay, diyaaradda Air Force One waxa ay ahaayeen kuwo madaxweynayaasha Mareykanka lagu geeyo meesha uu doono. Sidoo kale waxay u ahayd astaan muujinaysa awoodda siyaasadeed ee Mareykanka. madaxweyne Trump tan iyo markii xukunka uu la wareegay waxa uu daneynayay in wax kasta uu dib u habeen ku sameeyo iyo in xitaa uu gacanta ku dhigo maamulka diyaaradaha Air Force One. warkii daawadayaal oo xilligan aad kala socoteen warbaahinta Isha Wararka waa nageynta. intan warka xiga dib u kulmi doono khiyaartana daawanaysa, sidaas nabadgelyo.